xoga iyo ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha ee xisbiga mucaaridka ee wadani oo maanta waraysi gaara telefishinka caalamiga Star TV ku siinaya magaalada Hargeysa waxa uu si adag ugu dhaliilay hanaanka uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi u qaybiyay xilalka xukuumaddiisa. Kulli horta xaqiiqatan waynu dareensannahay saluug badan baa jira xagga kuraasida ka xisbi ahaanna waxaan u baahannahoon u qabnaa in Soomaaliland resourceka yaalla haddii sideeda loo isticmaalo way inaga badan yahay inta sideeda loo isticmaalo oo siba beelaha darafyada in aad iyo aad iyo aad looga xoogga la saaro oo waxa weeyaan wixii ay xaq u leeyihiin la siiyo. Waxaa dareemi karaysaa in xilalkii ugu weynaa ee waddanka haddii noqonayso wasaaraddii maaliyadda ugu dambeysa hadda sacad loo magacaabay haddii dareemeyso ma garanaysaa xilal badan. Marka waxaa loo baahnaa xukuumaddu inay madaxweynuhu anaga ka xisbi ahaan anagoo qof qof u taabanayn laakiin in diskoob tushaan wax ka eegeyna waxaan leynay madaxweyne arrintaasi arrin wanaagsan ma aha. Soomaaliland cabashooyin badan baa jira, beelaha darafyadu aad bay u hadlayaan, waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu u dhagtaago oo wax ka qabto. Sidoo kalena xoogaa iyo ku-xigeenku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu jawaab ka bixiyey hadal uu dhowaan jeediyey afhayeenka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Waxa weeyaan xisbiga Wadani waa mid ka mid ah xisbiyada qaranka. Xisbiga Wadani waa xisbi xasaanad sida xisbiga Wadani waa xisbiga suurtageliyey in doorashadii madaxtooyadeenu soo dhaafnay inuu xalaaleeyo kursiga madaxweyne Muuse Biixi ku fadhiyo. Waa xisbigii xalaaleeyey Cabdiraxmaan Cirro waa guddoomiyihii hore golaha wakiilada dalkana resource badan waxbuu gashaday. Waxa weeye Soomaaliland oo dhanna waxbuu gashaday. Waa siyaasi waxa weeye mustaqbalka maanta ayn joogna iyo mustaqbalkana cid Cabdiraxmaan waddankan u dhaantaa ma jirto. Maxamuud waxaa leeyahay ninba inankiisii wuxuu arkay aad iyo aada uga badbadinayo markaasuu yidhi aabo kulliiba qof waad liqi laakiin miday kabihiisu masaabiir leeyihiin iska ilaali buu yidhi. Horta Maxamuud wuu dhowdhow yahay intuu shaqsi Soomaaliland iyo systemkan uu ina kala qaybinayo ku mashquulsan yahay laakiin Maxamuud waxaan uga baqayaa nin kabihiisu masaabiir leeyihiin. Madaxtooyaduna waa muraayadii Soomaaliland shacabku xariirow ay iska daawanayeen. Madaxtooyadu waxay ahayd inay ka hadlaan challengeska yaalla haday noqonayso camalaanta, haday noqonayso tahriibta, haday noqonayso kumanaanka aqoonyahanka jaamacaadka ka soo baxay, haday noqonayso colaadaha beelaha darafyada sayn dareemina dhumay oo kale dhowaan waxa wax ka dhacday isku horimaad nidaam beelaysan baa ka dhacay xukuumadu umay tagin kamay hadal. Waxaan dareemaynaa caare oo ah mas-uul ka tirsanaa ciidamada qaranka sarkaal ka tirsanaa oo isaga laftiisu dacaro ku baxay weli cid ka hadlaysa maynaan arag. Marka challengeskaas oo dhan baa dhexdeenni yaalla sabab uu Cabdiraxmaan Cirro uga hadloonaa meesha mabi oolinba. Xariir Maxamed Kosari Telefishinka Star Hargeysa.